كنت مركز يا صديقي كل الاكشن الشلام بو بو اسكتشي ها لكن كان واحد نو ده اكستريم منو يا هاي وكب ولا قصي هاي سلا هذا حالتي ويا هاي ويا هاي وقرني أرنتن تنكلا شركة كسو أنا يا مقدشو ما أنت لسوق بجبين يو سيدا دوارتا والله شركة ده بروح هيك سو بحاجة كينا شركة يو حضاي طبعاً يعني waxay sheegayaan oo weynaanay waxaan ka gartay kaliya maaragtay gudigii la sameeyay wax la yaab la laakiin gudigan gudigii ka horreeyay xasa sheekh oo raggaas ka mid ah sameeyay arrintii fuliyeya wixii dhibaato iyo mushaakil ka dhacay dalka ayaa ka mid ah xasan xalkaysa oo anoo xilkaygii haysta uu sabareen inta tagay la wareegay yaa oo askar inta ii keensay iga soo caydiyay meeshii ayaa kamid ah marka solo hadee maxay wanaag oo sameynayaan kuwaas oo marka halkaas rag kale oo aan maaragtay damage gareysanay waa ku jiraan laakiin raggaas iyaga waa soo hayeen dalka waana la ogaa waxay sameeyeen maanta sidee isu bedeli karaa xataa hadday wax noqdaan anuu magaba inay wax noqonayaan waxaan leeyahay alloona daan leeyahay halka dhibaato waxay ka daayeen waayahay mudane madaxweyne xaaf waxaad hore u soo noqotay madaxweynihii galmudug marka maadaama hadda ka madax banaan tahay mucaaradka dalka maxaa kula gudboon ama dalka maxaa la gudboon dadka markaasi mucaaradka ah iyo waxyaabaha ay sameynayaan in ay markaasi sameeyaan maxaa hadda ugu baaqi lahayd anu waxaan is leeyahay dalka deganaansho u baahan yahay dhibaato uma baahna dib insii ku ha ka daayeen dadka dibka waxaan rabnaa doorashadu inay u dhacdo si maaragtay awalba waxaan jeeda wax la boobay laakiin boobku waa inuu haddii uu boob iska banaankeedaas waa dhibaato laakiin waxay ka gaynayaan oo waxay sidan jireen dadka u daayeen doorashadii waqtigeedii hala qabto ummaddu hal nusatee ha ka daayeen dibka kuwa jooga iyo kuwa imaanaya خلاص بتوشن واش كومي يا هاي marka dalka ribka ka daayay ma leh kadi taahada oo dalka iyo umada u shaqeynaya kaas ayaan barisaarayna ilaahayna waan ugu qabanay gaar ahaan mucaaradkan iyagu markaas is soo taraya si gaar ah iyo guud ahaan dadka markaas dalka carqaladeynaya maxaad si gaar ah ugu baaqi lahayd adiga maadaama aad ka madax banaanta mucaarad dalkuna mucaarad waa hadlaan weligood waxba raadiyaan waa nin walba waxbuu raadinayaa wax siyaada oo hadda maaragtay ama dhibaata ama dagaal keenaya looma baahna ayagana kama maqal ma garas waa gartay marka saas haday jirto dee wixii maaragtay yabyaba inay iska hadlaya iska hadlo dalku wuxuu u baahan yahay deganaansho si degan doorashadu inay udhacdaan runta ayadana sugeyda waata kun gunti gabagabadii maxaad hadalkaaga ku soo afjari lahayd hadalkayga waxaan kusoo afjarayaa muxaafid iyo mucaarad ha la ilaaliyo amniga ha la ilaaliyo in dhibaato timaado ha la isu dulqaato wixii ninkii waxalaa haa helo ilaahay ku bansaaro kii maaragtay wax waayana samari iman allah ka siiyo laakiin uma baahnin dagaal iyo dhibaato uma baahnin ha la joojiyo hadday jirtana ha la joojiyo ka madasha musharaxiinta madaxilka madaxweyne ee labada kun iyo koob iyo labaatan oo galay maanta maalintiisii afraad runtii waxaan jecelahay inaan waxoogay idinka siiyo xog ama warbixina ifantiski dhaca ilaa shalay waxa weeye shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan sidaynu ka warqabno kulamo badan waxaa loo qabtay culummada waxaa loo qabtay civil society-ga waxaa loo qabtay dhalinyarada oo shirka ugu dambeeyey waxaa runtii uu ahaa kii dhalinyarada waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaadhay oo noo yimi oo aan la kulannay guddoonka golaha shacabka waxaan jecelay inaan si gaara aan u sheego sida ay usoo maxaytay aqbaleen invitation-kii aan u dirnay oo ay noola sheergareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku uu marayo
iyo konseenka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaal oo daahfuran. Waxaan jecelay inaan xuso gudoonku arintaasi inuu si fiican u dhageystay, iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen. Inaan sheego ayaan jecelahay, waa consultation sii socon doona oo mar labaadna la isku laaban doono. Infantiska maanta dhacay baan jecelay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo. Kulamada maanta dhacay waxaa ka mid a kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd oo khaasatan culummada ahlu sunna waljamaaca. Waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada, si dalka waqtiga doorashada oo ay ah daa'iman waqti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah. waxay culummadu ku dheeraadeen iyagoo diinta ku xeel dheer in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo, haddii uu qofka xukunka u soo doonta wax ka tawdo, in qaadigaasi laga leexinayo. sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan, ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu. waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkoonii, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo hableheenii, oo runtii iyaga laftooda muujinayay dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin. waxay soo jeediyeen oo u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah, sidoo kalena dowladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii ay u direen. waxaa jira kulan aan la yeelanay gudoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna qayb ka ahaa dadka kulamada maanta lala kulmayay. gudoonku waxa uu cabbiray mid la mid a gudoonkii golaha shacabku warkii runtii ay sheegeen iyo konseenkii ay muujiyeen, iyaga oo ka wakiila senatariska dalka, iyagoo ka wakiila kulankaasina runtii wuxuu u dhacay si wanaagsan ayaa runtii uu ku soo dhammaaday. waxaanu galabta shantii galabnimo aanu shir dheer la galay international community ama beesha caalamka, qolooyinka loo yaqaano Sigis Plus, oo runtii ay ku jiraan wakiilada, wakiilka qaramada midoobay, wakiilka African Union-ka, ambassadoriska kale faraha badan oo runtii Soomaaliya u qaybsanayaasha ka ah, ayaa dhammaantood ka wada qayb galay shirka. shirkaasi wuxuu ku dhacay aaladda layska arko ee Zoom-ka, waxaana laysku weydaarsaday sida loogu baahan yahay in lagu soo dabaalo dalka doorasho wada ogol ah. waxaanu anagu ka musharaxiin ahaan aan u bandhignay konseenka aanu ka qabno doorashada iyo hufnaanta loo baahan yahay iyo guddiyada sida loo maamulayo iyo borosaska wixii ka qaldamay. iyaguna waxa ay nala sheegay, waxay noo sheegeen inay jiraan konseenadaasi oo ay nagala shaqayn doonaan sidii xal waara runtii arrintaa looga gaadhi lahaa, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeedu ku dhacda oo aan haba yaraatay dib u dhac aanu ku imanin. waxaa kaloo aanu la kulannay oo dadkii maanta aan la kulannay kamid a elderiska ama odayaasha dhaqanka, khaasatan South West, odayaasha kasoo jeeda oo iyaga laftooduna sidoo kale noo cabbiray dareenka ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda. waxaanu sidoo kale caawa aan wada tashi runtii aan ugu yeernay khabiir ka mid a khabiirada Soomaaliyeed, waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo xogogaal u ah doorashadii 16-kii sida ku dhacday. isaguna runtii caawa waxa uu nala sheergareeyey ama uu nala wadaagay fikirka uu ka qabo sidii doorashadan ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan. shirku waa socdaa, kulamada beri ayaa laga yaabaa inaanu shirka soo gabagabayno. waxaa jiri doona consultation iyo dabagal ilaa ay doorashadu ay runtii ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah oo transparency ah oo maasantii